annagu matala Hirshabelle haddaan nahay xuduudan ku naallaa yani aadan u soo dhaweynaynaa in muxuu ahay la furo customka feer in meeshaas ay noqoto meel laga ganacsado oo hadda intii xero military ay mataqaana ku ooli lahayd in custom ku yaal immigration ku yaal maalintii 100 baabuur gudubto 100 baabuur kale soo gudubto dadku isdhex maro qofkii mustaxiil ka soo tago beledweyne yimaado goday iyo beledweyne jidka loo sameeyo dekada cadala la dhiso halkaas tareen ka baxo konteenarada feer la geeyo halka Itoobiya looga sii daabulo yani intaas shaqo laga helo mustaqbal wanaagsan laga helo runtii haddii laga miro dhaliyo waa cusub oo u bariyay ayaan u arkaa in Geeska Afrika sidee haddaad tihiin Hirshabelle arrimaha dekadaha iyo la xiriir uga faa'iideysan kartaan ama aad u arkaysiin in loo qorsheeyo ama loo qaybiyo annagu waxaan aaminsanahay kuna howlgaleynaa afartaas dekadood dekada ugu horeysa inay tahay dekada cadale oo Hirshabelle laga dhisaayo waxa noo qorsheysan oo anagu feasibility study ka sameeynay in dekadaas ay noqoto logistic mataqaana center logistic ama logistic hub inay dekad noqoto in halkaas qad internet ka soo dego internetkaas halkaas laga qaado halkaas muxuu Hirshabelle laga siiyo Itoobiya loo sii suuq geeyo waxaan rajaynaynaa meeshaas in jid laga bixiyo jid tareen in laga bixiyo in container terminal weyn oo mataqaana dekad qalalana in feer laga dhiso in muxuu ahay korontada Itoobiya oo aad raqiis u ah aan soo iibsano oo Hirshabelle muxuu ahay hadda korontada waxaan gadnaa $1 shirkadaha inaan ka sii iibino intaan anagu maamul ahaan aan korontada soo iibsano shirkadaha distribution ka ay sameeyaan runtii annaga Hirshabelle ahaan gaar ahaan waxaan meeshaas ka aragnaa dana waaweyn rajo weyn wanaag weyn horumar weyn oo Soomaalida dhinaca Soomaaliya degan iyo Soomaalida dhinaca xuduudda dhinaceeda kala deganba faa'iido u ah